لأن إلهي بنوم هذا غينا مهدي ما تسوقنا تي ما توه ما عن سبتيا كوفي توان كبشي لبعض لبكون يصدح على بعضن أنا واحد دوغ دق بدل الله سعنود وحن كرمي لكم مري حرمة الدولة ده سيدا حرمت عيدا كدب دمسك حرمت الدولة ده هوسة حبس جوين أي مقالة الله سعنود أنا جو أكور جليا سيدا أي حالة دودو تاي وحنو جمع هاد علينا يا مهاد إلهي كسكو عيد مضى إلى رضا وحرمها سيدا مسؤولية دل أي مسؤولية استقال سارين حرمه دي أيو أي شغدو دي وضعنا أيو إلى لنا يا وحن بينينا يا ورر بره بلشيد اللي جبه هي أو آه إن حرميه دورة الله بين القايستي waxaan la wararka waxa la wax ka jira ma jiraan xarumo walba ciidankii gacanta ku hayay ba ku haya waad aragtaan adiga waxaan dhex taaganahay xaruntii dawladda hoose oo sideedii ah ciidankeedii inuu gacanta ku hayo waxaan u sheegayaa ciidanka jooga dal xarunta dawladda hoose aan hortaaganahay inaad si laban laabtaan shaqada aad uma doonaysaan idinku waxaa tihiin reer laascaanood waxaadna u shaqeynaysaan reer laascaanood cid kale aad u shaqeynaysaan ma jirto qof kasta oo askari oo halka taagan waa inuu ogaado inuu isagu mulkiilaha yahay oo aad shaqadiina sidaad u haysateen aad u haysataan waana idinku bogaadinaya boqolkiiba boqol baan idinku bogaadinaya waxaan u sheegayaa shacabweynaha reer laascaanood ee qiimaha iyo qaayaha badan leh inay midmidka tala xumaalaha ah ee isku dayaya xarumaha dowladda inuu farafareeyo inay gacan bira ku qabtaan xarumaha dowladda reer laascaanood baa leh reer laascaanood baana loogu shaqeynayaa looguna shaqeyn doonaa aad iyo aad iyo aad baan idinku boorinayaa marka shaqada aad u haysaan dadkiina waynu hayn doonaa inta aynu noolna insha allahu tacaala waadna ku mahadsantihiin waxaan kaloo doonayaa halkan inaan ka beeniyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee somalilan oo yidhi maayirka uu iscasilay waxaan leeyahay godka lagu cadaabiyow muxuu go u been sheegay aniga hargeysa laygama soo magacaabin shacabkayga ay doortay shacabkaygii baan u shaqaynayaa cod dheer iyo cod gaabanna waan ku sheegayaa dhibaatada shacabkayga ku dhacda haddii ay ceeb noqotay oo ay qaadan waa ku noqotay muxuu maayirku dhibaatada laascaanood uga hadlay haddana waa ka hadlaya waxaa duqayntii sideedii u socotaa haddana maanta dagaalkii duqayntii sideedii u socotaa waxa uu madfac ku dhacay isbitaalka la yiraahdo gargaar oo magaalada bartankeeda ah waxaa ku nafwaayay hal nin oo dhalinyaro ah oo ka mid a dhakhaatiirta isbitaalka nin kalena uu ku dhaawacmay marka aad la soo degto applicationka tahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed waxaanu jecelnahay wadajirkiina qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa wakhtigiina fiican idin kaga ciyaaro dalba internetka fiberka oo ah mid xawaaro badan isku halayn leh madadaalo badan garaac aidwan aid si aad noogu xidhnaato waaw asbuulkiisu fiican saaxiib waad ka heshay samaa maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilmo furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20